بسم الله الرحمن الرحيم دمانتو و سلامتي هاوي وين هاكومي ما توحى نو شرفا ارجو وزيري رسول الله ان انا نمضي حزبكم يا حرمتيسا و انا نقول انا هاوي وين هي حزبكم يا حزبك و ها لفلورت ولا ليال وحين أقول هاي نبتدي كسوق على دورة شرط يا هوجا أمرتين دوما أهان أنا هاي توم بدين مرقاتي ما مكنا هذا السؤال كله هذا نودي صار وتر على وعي هاي ما صبيه دي الدولة هواكم حي كهرين وحن كتير بيا وحي كهرين أنتوا أوير والله ما دعسمه سقفتان هذي اللي ويديانا وحن لا هاي طروف تدل كين ومرة يه نقل كين iye garaad ka dadkeena inta badani saynu maanta u raqanno ayaa keentay oo qasabtay ina hawsha oo olayaasha iyo doorashadana dhibta u badsata marka manaasibta dawladda la qaybinayaa hablo aanay wax badan helin waa heer maanta ay marayso dhamaan bulshada beer ay joogtaba maxaa marka manaasibta la qaadanayo duur xagga dambe loo maraya waa su'aal taala oo wari la isla garan laayay dadka inta badan inay arintaas qalad tahay waynu ognahay xagga islaamka hadii laga eego dawladaha dadka muslimka ugu badan ku nool yihiin ay ka mid tahay Pakistan waxa hadii jeer ay ka mid tahay Bangladesh mar walba inta badan waxa ka raysa wasaara oo dalka hoggaamiya haween marka diinaha marka halka ka eegto diintan duwarka ma yihiin waxa iska rab gala marar badan dhaqamada dadka oo siyaasadda ka xog weynada dhaqamada dadka oo ilbaxnimada iyo sayniska iyo horumarka ka hor yimaada may fogeyn oo ilaa 1970 sano ama 80 sano ka horba ahay markii la lahaa hadii iskuulada la galo waa la gaaroobayay yaa inamada la geeyin 1910 ka ahay markii la yiri jaamacad ha laga dhisay weyn oo geeska Afrika ah magaalada Sheikh ee Soomaaliland dadkii markaa joogay diideen ilaahdeen in nabad laga gaaroobayee naga daaye Khartoum baa laga dhisay taas waxa ka dhigtay in maanta dhalinyarada Soomaaliyeed Khartoum u maraan tahriib saay tahriib weeyaan lixdankii iyo sagaalankii takiiba ahayd markii la lahaa ninkii irantiisa iskuul ku daraa ee intrumisa soo ello ad khalad baahid in iskuul geeyay way nool yihiin habliga ugu horeeyay ee iskuul qoray hataa in ka horeeyay iskuul qoray baa noqon number 1 calaamad wari ugu horeeyay qof iskuul geeyay ugu horeeyay habliga way nool yihiin ugu horeeyay ee iskuul qoray adnadana kamida warka iskuulka wada fara in geeyay jabuuti marka marbay dhaqamada iyo fahamka dadka iyo sida masaxa dadka uu soo saartay tahay ay dib badan tahay mashaakilka dhaqan ama atuturka maskaxdeenu say maanta u fikirsay bulshadeena ma aha tadbar ka hortaagan inay siyaasadeed horo maran tan kor dambe hortaagantay halkan kaambay baynu galay waa gudtadeeda kormiyadii shacab weynaa kordhoon oo gudtaday madaxweyna la doortay siiraya la doortay ana ku xigeen waa kordh waa tii socoto oo oranay kormiyey kordha waxay madaxweynaha la doortay maxaa laga rabaa su'aasha laftay ya kala dooran doonaa waan isweydiyaa maxaa laga rabaa dad badan waxay u eegtahay madaxweynaha doortay dawladda doortay waa in aanu dhaafana qof ahaan haa walaal shaqo badan waa taabtay hadaba dhaaftay aan isla eegno dhaaftay leenaya maxay tahay hadday dhaaftu noqoto mid qof qof gaar ah u gaadho dalka uu socon maayo dalalka xabsamay hadii qof uu tirsan dheeftan aniga waan su'aal gabay kumiyo maalintii la bilaabay aan iyo joogay maalmaha 4 kilometer baan halka u sheegay soo lugeya caafimaadkayga waa ku xumaaday shantayda caruurta jaamacadda aan dirqiga saaray midna shaqo ma hayo anigu wax dheef kumiyo kuma hayo maalmo soo kacba la leeyahay waa damqalaysa wallahi waa qofkaas maraha xaq u saaray leeyahay gabadhaas laakiin tuu walaal dhigaya waad halgantay saddex madax weynaha doortay tacabkaagii baad gelisay tacabkaagii waxna ka soo gaareen
هذا سكر ولا روحا بكاسو قاري شنطة عروة جامعة كسوة صارتي واحد كسوة صارتي نبت قريدة كتشتة دلك نبت قريدة يا أخي نبت قريدة واحد أبرد دورة دي عدستي دورة دكو محال مدحورة ودورانسة محين قوها القبيلة تذكى حكم قول المتهم مدحورة كبيرة وزيرون كبيرة حزب كبيرة oo arka aqliga dawladdu ay ku shaqeeyeen oo dadka jiraya waxa koob ka ah in dalku nabad ahaado oo gudiisa nabad ka ahaado cadawga nabad ka ahaado hadii kale iskuul aan tagi maayo jaamacad laga bixin maayo shaqo la doonan maayo la xaragoor maayo wadaadna kitaab inta soo qaato shaadka akhri maayo hadaan nabad la taagin koob way waajib u yahay weydiinaysa marka ku dhibeysa aragto warti waxba la hayaa tiib guud waxa laga soo gaaray dawladdu waxa qabatay hawlaha dawladdu laga soo gaaray way farabadan yihiin mana wada qaban karto waxaan wada qaban lahayn si aan dhammaan la isla wada fahamsan dawladdu maxay ka dooray laba nabadda gudaha hadii la helo tii cadaw hadii laga nabad galay oo dad ilaahay u diray wada hayaa tii gudaheedana waa la helaadeen nabad gudaheeda xaafad kasta jaarka markuu ciyaalkii islaayo isteeshiga ka furay haday magaalada islaayaa haday degmooyin islaayaa haday beer isku ku dhacaan dawladda waajibkeedu waxa weeye inay dadkii nabad ku hayso meel walba tuulo walba gurigaaga waa nabad ku saaxataa dawladda ka mas'uul marka waa dawladdu waxa la halgantay waxa weyn horta inay nabadgelyo hadda mise biyaad cabto hadda mise tacliin aad qaadato hadda mise shaqadu horta waa inaad nabad ku saxdo soo toosaada muhiim adiga carruurta waxaan ooyo dhibaato inaga asitan gudiyada dumar koo qura maaha tan doori inaad shaabsiyo oo xaqi ay u lahaayeen inay talada ka qayb galaan dhaqan ahaan weli wax hortaagay waxaa la mid ah dadkeennu intiisa badani dawladnimada ma fahamsan tahay mise way ka hor imanaysa dhammaan dawladda u jecelay dadku ka rilmiga geela raaca ka beerta fala ka doonida saaran ka suuqa jooga ka birta tumaaya ka mutacalimka ee qurbaha jooga ee jaamacada oo ka soo baxay ka kabaato nin waliba dawladnimada u jecelay waayo muu arag qofka soomaalilandar dawlad markuu dhintay caruurtiisa kafaalo qaado dawlad markuu dhintay isaga aasiisa dawlad markuu gaboobo isaga wax siisa dawlad oo kaga maarmar heerka muu aragtay geesi afrika ka dhacay waa wada aynu higsanayno fog marka qofki haddii aanu haynin dawladaha kuwana dhoofa iyagoona aada wadas waxay lahdaan kamidaa ka mid oo waa meesha adduunka ku nool waagsano dawladda waxba kafaalo qaata waar waxa way soo mareerka ma gaarsiiye ma gaarsiinaa mise kuwaas ma dhahna waa wanaagsan halkaanu fadhinabaa taalla marka dadku la yaab ma laha marxaladaha marayno hadduu intiisa ku bitsan reerkiisa oo gurba sii sarrif maayo sii sarrif maayo sii sarrif maayo laakiin qolada xisbiga ah iyo inta dawladda hayseen la hormariyey ila dad bayna sugayeen habluu iyagaa yii kumiya annagaa xisbiga kumiya oo xisbigu muxuu yahay waa dad su tagada dawladda wanaagsan dhisaaya oo idin horumarinaaya innagaa balantaa galay macid baana gelsiisay macid baana soo doortay soo halkan lacag maydaanayman shirkad maahad macaash qaataan dhibaata oo timaadee laakiin waanu isxil saarada waxaanu nidhi haddaan kulmiyo nahay waxaanu nahay dad gobollada oo dhan ah oo soomaaliya darasa oo doonaya inaynu isla dalkeenna oo maxaynu u dhisaynaa waxaynu wada leenahay oo ina wada anfaca oo dawladda oo dhibaatadan kala qoqobka inaga saartaaba inu wada soconaaba nidhi tii waa hawl badan tahay way hawl badan tahay dhaqankaa ka horimaray duruufaha ka horimaray dhaqaala ka horimaray iminka labadii sano u dambeeyey dawladda dhisnayd waxaanu la halgamaynay oo waqtiga inta maana ku baxday oo saxa oo xooggeenu ku baxay oo taamkeenu ku baxay in dadkeena ay isu ogoreysiino colaada dhexdooda ah deegaamada isku dhacdooda waxay u baahan tahay in aynu dalka marka la isdoorto qofka iyo dawladda doonina aynu si ballaaran u wada fikirno ee taabashada qof ahaaneed haddii ay kugu dhigto oad soo eegto waxaad ka haraysaa geedigii toganisahay anoo dafina waxaa qabateen anoo ogol inaydaa dheefada ka qaadan dad markatay laakiin haddana waxaad ilaahay ku maadsanaa tacabkiini maanta dalku xudihiisa orba waa nabad oo cadow looga baqayo soo yaroxinbaa waxaa kaloo nabada juhdigiinni iyo tacabkiinii
in degmo kasta iyo gobol kasta dal ka mid ah laga dooray nabad dadka walaalaha ee wada khilaafaadkooda in la xalliyo oo dadkii la is ogolaysiiyo oo waxyaalaha yar yar ee aad u gaaban isku dilayaan ee dhig u daadanaya in laga saaro oo la koriyo oo walaalayaal inagoo gacmaha is qabsano oo midoobno is aaminno weeye iskeenna meel gaari maayo fariintaasoo kulmeena faray oo tii aanu qaadan doorasho walaal ah inaan dadka gaarsiino ayaa iyadana loo sharay yar guulaga waxa kaloo guulaga gaaro ogtihiin amniga magaalooyinka waaweyn oo intaasoo qof isugu jira iyo mid horumarka dhicay har iyo habeen in loo helo yahay oo dad ilaahay dalka jecelsiiya ay ka shaqeynayaan oo afarintii xisbiguna faray ee layidhi dalka aynu hoggaaminayna ilamayna oran inagu intan waxlaanu qaadana aanu dalka isku iraarina dhammaantii nabaddiisa taasaa lagu fograa tacabkiinii a uu gaaray oo qayb ka heshay intaa waxaa ka sii culus oo tacabkiina galay halkan markii aynu doorashooyinka galaynay dimuqraadiyadoo inagu cusub doorashooyinka inagu cusub waanu darjeena xisbiyada haddii la yahay waana darjeena waa in dhaqan inaan aqoon baa dhacay markii microfoon la qaatay tartiga waxaan u qaadanaa cay iyo colaad iyo dadkuna isu bahargeliyo beynka xanaftiisii oo si aan ilbaxnimo ahayn loo adeegsaday waxaan weliba leeyahay doorashada soo socotana haddii aynu kubiyo nahay aynu ka waaya aragno ka u cid joogaya kawdan joogaa walaalka aynu tartanno sida ardayda imtixaanka ugu tartanto aynu ka tartanno sida inta shax la wada ciyaara aynu faramoolka laysaga tiro yaynaan dhaqankeennii iyo walaaltinimadeennii iyo dadnimadeenna ku xad gudhimaan leeyahay waayo aragtaan aan ka qaadanayso soo socoto taa waxaan kaga jawaabayaa su-aasha la isweydiinaya ah annagu haddaan dumarka nahay maalinta bacadka ee doorashana waana loo yeedhaa marka la tagana waa lala jeedsaa waxaan leeyahay dowladda kulmiye ee kasoo bilaabanta laba kun iyo tobankii ee sagaalka sanood dalka wada iyo dowladii kale ka horreeyeyba dowladuhu waxay qabtaan oo u dadaalayaan qaybta u badan iyaga waxu tartaa waa dumarka waayo dumarka nabadda iyagaa ugu jecel waayo colaadaha iyagaa ugu nugul waxay u baahantahay tallaabooyin dhowra haddii aan la isla fahmin dadka wax wadalay dee waxba horu socon maaya dadka wadalahi waa inay isugu tagaan in la helo iskuul wanaagsan dhaqaale loo baahan yahay dhaqaalayaa abuuraya xoogaya muru maxaa abuuraya caqli haddii dadkii xoogga abuuri lahaa inana qayilayso haddii inantiina waqtigeedii inta badan aanay ogolan bayna dhididdo habluhu oy tacbaan oo u qabaan dumar hawlma qabtaan arrinta iskuul geeyaa mooyaan bini aadam wuxuu orogu maray waa tacab tacabkana inaan isfarraa baa waajiba ka saddexaad waa dhaqaalaha intiisa badan waxaa haya dadka shicibka ah waayo waxaan ku noolnahay suuq xora kaa dhaqaalahaya haddaanu dadkiisa u turin haddaanu dowladdiisa u turin haddaan dhaqaalaha dadka uu ka helay aanu qaybtooda kusoo celin oo isna wadaadantaa xubso dee meel gaari meyo taa lafteeda in laysbaro oo laysla ogolaado oo caqliya laysu qanciyo ayaa iyana meesha ku jirta oo iyana waxay ku jiraa marxalad barashaa lafteeda taa lafteeda oo iminka ninka lacag hela waa xaajiga marka waxa laga helaa laga caanaananba si aynu taa u gaarno oonu cusbitaal aan wanaagsan u helno oynu wado wanaagsan oonu arday wanaagsan helno waa inaynu maskaxda ka heshiinaa iyo maanka ka taajirka ka faqiirka gabadha dhallinyarada odeg haddaynu halkaa gaari weyno inteed baan israacimna inta badan haddii halkaasu raaci weydo meel ku gaari mayno hay-ad baa caawinaysa iyo cid baan mucaawino ka sugaayo waa laga soo gurmanay walaalayaal waxaan xusuusinayaa abaaraa dhacay saddex sano ka hor dadkii abaar ku dhaceen meelaa la dejiyay bacaa loo dhisay waanu isku afgaran kale laanahay dad badan ariga waxa jira hay-adina waa laga soo gurmanaynaa wax yalbay siyaabishi oo ha dhiman oo ha noolaan xoolo looma dhaqin oo tacbiyo ku noqon maayo farsamo looma barin oo shaqaysan maayo meel looma dhin waa jaha wara kale dhaqan inaana bu waa laga baxa intaa waxaan kaga baxayaa su-aashii aynu isku lahayn madaxweyne ku doorana tikee hore siinaayana dooranna dowladda kumiya sagaal bay maraysaa suga ubaana lahaa maalinta foodkana waa lagu soo noqday maxaana loo qabtay wax aan qofqofii soo gaadho iyo gaadha dalka waanu kara weyne tii guud baan u rafanaya aanu ilaalinaa iyadana qaybteedii soo gaadhay.
maanta doorasho ay noqonaysaa. Doorashadaas waxaan jecelahay Ramadaanta hadday maalmahooda meel dhaafteen aan ugu dhaafin. Waayo haddaynu doonayno inuu dalku horu maro, ubadkeeda aynu uga taagno dowlad ay mahadiyaan iyo mustaqbalka mustaqbalka. Wixii bini'aadmigu tijaabiye la soo maray baynu maraynaa meel cusub oo gaaban kaga boodi kara mayno. Taasina waxay tahay intana dalka la wadaago. Oo maxaa tana dalka lagu wadaagaya? Waxaa lagu wadaagayaa 5 sanaba mar markii lagu ballamay in doorashadu dhacdo. Haddii koox la doortay ay jiraan dhici maayo intaan doonaan joogaya, lagu heshiin maayo. Lagu heshiin maayo. Dowladku noqon maayo. Waan isku qabsanaynaa. Dib baan ugu racayna. Maanta tii baa la hortaa. Ma dhacayso dimuqraadi baa lahay golahana dhaxalbu ku soconaya. Golaha guurtigu oo la doortay, kuwii madaweyn lagu doortay waa 4 sano ayaa jooga. Inankiisa waa dhaxlay. Kii labaad baa dhaxlay. Kumaynaan heshiin, halka kale umaynaan gelin in boqortooyo qofa la abuuro qof qof dhaxa. Waa doorasho wax hore. Xilka mar baa lagu jeebinayaa u bedelaya. Xilka kayaa waa aqbala. Waa khasab. Lala kala xishoon maayo. La isugu turi maayo. Xilka dalka uu ka dhexeeyaa qofku waqtigii loo dhiibay ku soo celiyay. 5 sano dooranno golayaasheen oo dhan, golaheena baarlamaanka, waa lala kala baqan meelo kala xishoon meesha 15 sano xaq looma lihidin. 5 maalmood dooran. Haddaa wax wanaagsan qabateen waa ku ammaanantihin, taariikh baa yeelanaysaa. Haddaydaa wax wanaagsan qaban oo la dhalinta dhalishaa leedihin, laakiin qaar kale la tijaabinaya. Dowladaha hoose waa la mid. Horta waxaan doonaynaa inaanu xaqiijino madaxweynayaashu waa la mid. Waxaanu doonaynaa inaanu xaqiijino waqtigii la doortay doorashada in waqtigeedii la soo celiyo. Si loogu tijaabiyo kolba qof wanaagsan oo aanay fowda dhicin oo aanu isna kursiga ku muusanaamin mid kalena ku raacin. Waayo kana doonaya waa iskudu diiday. Qof walba la tijaabinaya waa maanta. Kolka la tijaabin baa la yaqaanaa maxaad ka tagtay. Waa qodob. Oo waqtigoodi baa jooga labadaa golaha waa muddo dhaaf aan macquul ahayn. Kow, golaha dowladaha hoosena waa la mid. Waa sadex. Doorasho kudda. Kolka doorashaynu galayna, isla garanay doorashadaynu galayna. Tii guurtana oo loo weeyana waa loo heli wadada lagu dooranayo. Waxay u baahan tahay waar markaynu wax dooranayno aynu si wacan wax doorano. Qiyaas aynu dooranayno isla helo. Qofkaasi shaqada aynu yaqaano ha la eego. Maanta inoo taala oo la dooranayo waa loogna kambeyn ka socda. Haddii maanta la eegi waayo yaa arrintaa ka bixi karaya oo la isugu tagi waayo oo tan laga dhiiban waayo halkeenu ma noqdaa unbay joogaa cabashadii shalay dhaantay. Wallaahi kuwii horaa la qaatay bilaash ma waayarag baxay raggii wanaagsanaa raggii halkaa ku jiray berigii bilaash baa lagu ciyaar. Iminka waxaan ka soo baxay qolada qabanqaabada waxaan isla waafaqsannahay oo aynu kulmiyaan isla ogol nahay bal taa dhex maraysa qaranka iyo sharciyada qaranka ha joogto. Waa kulmiye dhexdiisa ergada soo socota guddidii qabanqaabadana waa cidoo ka joogtaa waxay yeelaysaan hablaha si ay naga cabanine in badan baanu ka batanay reeraa waxaad wadaa si hablaha waxaa loogu dhiirka loo guuxiyo hablaha. Waan leeyahay waan isku raacsanahay mana aha mid laydu ku beer raxawsanayo horena kulmiya wuu ahaa waan ogolahay habluhu inay ka mid yihiin dadka ay weliba ka dadaal badan wax loo dhigo. Haddii wasaaradda lagu ragga way ka horbadiye waanay ka khasaare yarihiin shaqada haddii loo dhiibo dhakhtar hadday laba ku soo galaa kaayla taa jecesha way ka naxariis baanta. Qodobka igu dambeeya adaan israa'iila fulaxantii soo lagu xariiraa soo maaha fulaxantii ma moogee waa lagu xariiraa madaxweynuhu dumarka waa nicibo geed masagaxda walo horta anaa gudhu waxaad ii dhiibteen hawl waxay ugu tiraadeen hawshaa fuli dalka sharciga ku soo dabaan sharci ku dhaq maamulka dowladeed iyo qaab dowladeed dumarka wixii hawluna soo dhex marto ee hawl xisbi naga dhexayso ee hawl dowlad naga dhexayso dariiqooda waliba ixtiraam loo ragga ka mudan baan mariya hablaha dowlad iyo xisbi hawshaa in loogu deegaa haddaan ixtiraam waayo lagu wanaagsanaa waayo waa khalad waa qodob hablaha
wixii shaqo ahayn aan isku dhimaado ama xaq u leeyihiin waxaan rahay dawladdii u horeysay tii siiraayo wasoosa kulmiyaha hadaan rahay annagu waa sii xoojinay ee hablaha mar labaadkii intuu kaabinetku isku raacay u gudbisay xaqooda siyaasiga aan la siiyo weliba tii waa dhaafinay awl hore waxayd hablaha koota la siiya waxaana ku ihi koota ayaa la siinaya ha loo xidho 18 xulood oo dhexdooda ku tartama si aan loo oran ninka si aan distoriya loo oran distoor ma ogola kooto ee wuxuu leeyahay muwaadiniintu way siman yihiin ha muwaadiniintu way siman yihiin laakiin waa dhaqankeedu awood badan buu kala siiyay xagga siyaasadda markaas 18 xulood xisbi waliba gobolada 3 u reebo 3 hablood marka iyagu ha tartamay hablaha murashax hablaha 3 goon loogu tirnay marka codkii loo tirnay inamada la tirnaayo hablin baa gaar loo tirnay dhib male sanduuq labaad male kharash labaad male meel labaad male waa la tirinayaa 3 hablood sabka tiri badan baa soo baxay hawlma sabab lagu diidan male waan ku dheereeyo waynu kala raagnay ismanaan aan daafacayn ilamanaan doodayna waan idin xuguramay waxaan ku soo koobayaa alxamdulilah dabku nabad buu joogaa gudiya dowladdu waa nabad ilaahay roob buu na siiyey barwaaqo doorashadii waynu tawaabeysheenaynaa waxaan isku dardaaraynaa in dalka dadka soomaaliyeed wada leeyahay bariya galbeedba inaynu taa aaminno inaynu wax isku darsanno inaynu iska deena qoqobka iyo xaafada oo dalka wada gaarsiino meel sare oo weliba qolada caasimadu hormooda ka muuqato qolada caasimadu ilaga caasimada qaatay mooyaada noqday waa iyagaa lagu soo bato lagu soo ururaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.